ergooyinki uu shirku ugu socday magaalada Xeebeedka Hoobyo ee gobolka Mudug ayaa waxay safar socdaal ku soo mareen magaalooyinka qaar ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareebii caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa halkaas ku soo dhaweeyay senator Jawaahir oo ka tirsan baarlamaanka dowlada Soomaaliya xaflad oo casho sharaf ah oo lagu sameeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo sidoo kale bulshada qaybooda kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb waxaan kala leenahay waa bariyad oo cusub habar gidiir hinaanka ay midnimada ku qaadatay iyo waxqabadka iyo muuqa fiican oo aan hubno dadka ay la soo baxday in ay yihiin masiirka Soomaaliya dadkii hagi lahaay aad iyo aad usoo dhaweynay waxaan leenahay bulsho weynta Soomaaliyeed ee dhibsan ee shirka habar gidiir waa masiir qaali ah oo soo gaari doona insha allah waxtarkiisa sidoo kale waxaan leenahay maamulka Galmudug ee la samaynayo muddo badan ayuu indhihiina oo indhaha ku taagaya Hoobyo waxa ka soo baxaya runtii waa ku qanacsan yahay kadib markii la ogaaday dadka laga soo saaray iyo warqadda muxuu ahaay la gudbiyey markii la isla fiirsay aad ayay ugu qanceen halkan waxaan ku sii joognay gobolka Dhuusamareeb caasimadda shir baa ka socday shirkaa ka socday waa aad iyo aad baa laydiin sugayay waana noo timaadeen inta aad joogteen shirkaas wajo oo ku daahdeen wax badan soomaalidu waxyaalo kala duwan bay ku hadlaysay annagu waxaan ahay dadkii markii horeba arrintaas u mahadceliyey dadkii soo aasaasay haddana taageeray intii ka dambaysana waxaan u taagnay ugu dambeyn waxaa xafladu soo xiray gudoomiyihii lagu soo doortay magaalada Xeebeedka ee Hoobyo ka oo gudoomiye uu noqon doono beesha habar gidir waxa uu sheegay in miro dhal wanaagsan uu ka soo baxay shirkii ka soconayay magaalada Xeebeedka Hoobyo ee gobolka Mudug waa mid taatay in indhaha adduunka dadka la yidhaahdo dunida koobaad ay ku soo jeestaan oo ay arrintaas oo Hoobyo ka socota dhiibe weyn siiya goormay soo xirayaan waa sii daba dheeraatay goormay gaaray waxaan la islahaa ilaa sanadku markuu dhammaaday gaarsiin doona laakiin soo jeed badan iyo hawl badan oo runtii dadka gudigii farsamadu ay qabteen ayaa suurtageliyay ilaahay fadligii in uu miro dhal noqdo ilaa muddadaas marar badanba waxaa la soo jeediyey shirka intaa hakisaan oo Dhuusamareeb tagtaan oo hawsha Dhuusamareeb ka qayb qaadataan kadib soo laabto shirkii meeshii ka bilaabo mar la kala kaco shir lagu kala kacay dibi soo noqoshadeeda aad bay u adkay محمد توني علا محمد داعد وراك تلفيشك استار بوسم الرب